أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوارة ورقة صبحنما أعلن سيدة ميديا وار صبحنما إسنين أخوض بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي رئيس الوزارة روبلي أو سيفت برنانك صوردك تسلا مركاسين الدماع سن إن وزير ساحيب الدولة فرماجو وحللك كقاضو رئيس الوزارة حكومة ديحي القارسين تم محمد حسين روبلي أيا قرك أسارا إن وحللك كقاضو وزير كترسن حكومة ديسا وزير دا أيا توس أغو أمر قاتا مدحتو إذا صوماليا قار أهم فرماجو وحين ساحيب الدولة يهين مدحوينها مدحليت كيسو دماذي إيه محمد عبدالله فرماجو يدو وررك الشيء غيان إن قاركو ديبلو ديغي حلك قادستو دا تضبات كي هوري وزيرة دا اي سيفتو سارن تهي اي لغو ودا انو روبلي حلك قادو ايا وحا كميد اي وزير كمالية دا عبد الرحمن دعال بيلي او وريكت توس ايوغو سعوتا لغو امري شلي انو سن بحين كارين وح قرش اهي او آنو او غلان رئيس الوزارة روبلي هدي او بلان تاسي فولين وايو سيفت هوري اي او قاديسا وزير بيلي ايا حلك قادستيسا كوحيران تهي انو اوه غامسامي وايو امر كار رئيس الوزارة روبلي يدو هوري او قيب او اها قرشها او وطي فرماجو او محمد حسين روبلي لغا حيري دقالها سيدا دقاقيسا لو يريو وزير ذا كلا اي لفيليو ان حلك لغا قادو وحاكم دا وزير كا قرشين تجمال محمد حسن او كميدا صاحيب بدا او قد دو مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو dhinaca kale waxaa lagu wadaa inuu isbeddel ku sameeyo taliska booliska gobolka Banaadir iyo talisyada qaybaha kala duwan khilaafka farmaajo iyo Roble oo wali taagan ayaa u xubsiibtay loolan awoodeed waxaana lagu guuleysan waayay isku daygii ugu dambeeyay ee doraad ilaa shalay socday kaasoo laysugu keenay labada dhinac isla markaasina gabi ahaanba burburmay waxaa laga cabsii qabaa hadii aan xal loo helin khilaafka inay xaaladu ka sii darto taasoo saameyn ku yeelan doonto doorashada gaabiska iminka ku socoto si kastaba ha ahaatee Roble seefta ayuu banaanka soo dhigtay isla markaasina wasiir Jamaal iyo Bayle ayuu iminka liifka u saaran yahay dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo warbixin siiyay qaramada midoobay kuna adkaystay mowqifkiisa iminka uu hadda ku taagan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday qaramada midoobay oo ay hoggaaminaysay ku xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay Marwa Aamina Jaani Maxamed kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wada tashiga qaranka ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarada ka jira Soomaaliya arrimaha doorashooyinka amniga horumarinta dhaqaalaha arrimaha bulshada ra'iisul wasaaraha ayaa wafdiga qaramada midoobay la wadaagay horumarada laga gaaray howlaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in ay noqdaan kuwa nabdoon daahfuran oo aan cidna lagu xadgudbin isagoo tilmaamay in inta badan dowlad goboleedyadu soo dhammaystireen doorashada xubnaha aqalka sare ra'iisul wasaaraha ayaa adkeeyey sida ay uga go'an tahay xaqiijinta qoondada haweenka boqolkiiba soddon ee golayaasha baarlamaanka arrintaas oo uu magacaabay guddi gaar ah oo arrintaasi qaabilsan waxa uu yidhi waxaa naga go'an in doorashadu ku dhacdo xilligii loo qorsheeyey isla markaasina aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin arrimaha kale ee jira ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble oo xusay in uu rajaynayo in maalmaha soo socda ay bilaabato doorashada xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee dhinaca Soomaaliland Roble ayaa sidoo kale ku adkaystay inay ka go'an tahay in qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad helaan xilli ay isaga iyo farmaajo isku fahmi waayeen arrintaasi qoraalka ka soo baxay xafiiska ayaa lagu yiri injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax isagoo xusay in aysan habooneyn in arrintaasi la sii siyaasadeeyo wadahadalladii farmaajo iyo Roble ayaa burburay kadib markii farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan la siiyo diyo kiiskana halkaasi lagu xiro halka Roble uu sheegay inay maxkamadda ciidamada ay baarayso kiiskan isla markaasina cadaaladda la horkeenayo dadkii ka dambeeyey gabadhaasi dilay afduubtay amaba kufsaday si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa iminka meel xun ku sii socdo farmaajo waa uu madax adeegayaa waxa uu doonayaa saaxiibkiis Fahad Yaasin in uu kiiskan Ikraan Tahliil ka badbaadiyo laakiin Roble waxa uu yiri ma laga yaabo in aan ka daba haro raggii gabadhaasi dilay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo cunu qabateen xoggan saaray madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina meel kasta ka xayiray in lacag la gaarsiiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda inaysan bixin karin lacag uusan isaga soo saxiixin isla markaasina aan ogolaansho looga haysan warqadda amarka lagu bixiyey oo loo diray wasaaradda maaliyadda 9kii bishaan ayaa waxaa sidoo kale la ogeysiiyey xisaabiyaha guud ee gudoomiyaha bangiga dhexe iyo hanti dhowrka guud ee qaranka isla markaasina maanta la soo bandhigay warqaddaasi ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si gaar ah u xayiray in ogolaansho la'aantiisa la isticmaalo lacagta hay-adda IMF ee qoontada dowladda federaalka Soomaaliya ah ee loo yaqaano SDRS
روبلي ايا شيغي ان ايادا او لغا انبقادا يو مرحلادا كالاقورك اهي اي دال كمرايو يو باهيدا لو قابو ان تاببار ديراد اهي لو ييشو حنان كا قرش بحنتا اي دولد فيرالك سوماليا يستعمال كا قوندادا لعاك تهي ادا IMF اي لو يقانو SRDS او امري وزارة دا ماليا دا اي ورقاد داني سيدا توسك اهي وصوتو in aan la bixin karin wax qarash ah nooc walba ahaate ilaa ogolaansho laga helo ayuu yiri ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha raashinka ciidamada mashaariicda iyo wixii kale ee qarash laga mamarmaan u ah adeega dawladda waa in marka ay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ka gutaan ogolaansho ka helaan ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya inta aan la bixin wax lacag ah ayuu yiri wax lacag ah laga ma soo qaadi karo qoondada dawladda federaalka Soomaaliya ee lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyada oo aan ogolaansho laga helin ra'iisul wasaaraha ma jirto wax iska bedelay shaqada hay'adaha dawladda ee warqadani ku socoto si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa ku macneeyay inuu cunuqabateen xoogan saaray madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo maadaama wasiirka maaliyadda iyo farmaajo saaxiib ay yihiin lacagaha filla soomaaliga lagu qarash garaynayo waxay ka imaataa inta badan wasaaradda maaliyadda hase ahaatee roble waxa uu yidhi lacag aan aniga saxiixin maaliyadda lagama bixin karo xataa bankiga dhexe farmaajo waa la curyaamiyey hadda kadib waxa uu noqonayaa nin hoos joogo roble haddana soo dhamaaday shir qaybtii hore shir aan la galnay xigeenka hoggaamiyaha guud ee qaramada madoobay Marwo Aamina Maxamed shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha degdegrinta arrimaha doorashooyinka si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii la idmo iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay'adaha qaramada madoobay ee waddanka jooga iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka arrimahaas aan laga wada hadlay insha Allah rajaynaynaa in shirarkaasi socdaan inta waftigu joogo shirar noocaas oo kale aan la sii qabta haddii aan la idmo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka